wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa $5 milyan ku wareejisay Baanka Dhexe ee Soomaaliland. Lacagtaasi oo ah lacagtii laga filayay shirkadda DP World ee ku jirta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka. Agaasimaha waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Maxamed Axmed Cawad oo faahfaahinaya lacagta lagu wareejiyay Baanka Dhexe waxaa ka mid ah hadalkiisii. Waxaa jirta lacag ka timid shirkadda la wareegtay maamulkeeda dekedda Berbera ee DP World, lacagtaas oo ah $5 milyan oo intii hore ah $50 milyan baa nalagu soo diray xawaaladda dahabshiil. Marka annaa muxuu aha haddaan ahay agaasimaha canshuuraha bariga khasnada dhexe muxuu aha ayaanu lacagta ku wareejinay TFG-geedii ee xisaabiyaha ku soo martay kuwa kan. Marka waxaan ku wareejin doonaa kaashiyeerka Central Bank ama khasnajiga bankiga dhexe. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwa Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Dhoobaale oo halkaas ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkoodii. Heshiiskii aynu la galnay DP World ee ah dekedda Berbera wuxuu heshiisku ahaa inay markay dekedda la wareegayaana sanadka cusub ay bixiyaan $10 milyan oo entry ticket ah. Entry ticket-kii markaa annaguna budgetka sanadkan baan ku dannay 2017-ka $10 milyan buu ahaa. 10 milyan shantii u horreysay keeneen, shantii kalena imikay keeneen waxaana soo mariyay dahabshiil. Waanu aada ugu mahadnaqaynaa runtii sida wanaagsan ee muwaadinnimada ah ay noo soo gaarsiiyeen. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa Central Bank-ka inay lacagtaasu ku dhacdo account-ka la yado account 11. Account 11 lacag lagama saari karo ilaa voucher ay ku baxdo. Voucherkaasoo maraya xisaabaadka kasoo bilaabmaya, xisaabiyaha guud maraya, hantidhowrka maraya, waa uun. Marka waxaa lala sugayaa 10 milyan imika 5 milyan shantii kala imanaysaa. Markay 10 milyan yimaadaan ayay dee dakhliga toos u geliyaan. Lacagtaas waxay ku dhacaysaa waa dakhli dowladeed. DP World way kasoo xarootay iyadoo oo soo martay dariiqa dahabshiil, canshuuraha berigana soo martay, khasadiinba kusoo dhacday. Akoonka waxay ku dhacaysaa 11 dooda dhexe lacagteedu ay kusoo dhacdo dakhliga dowladeed kusoo dhaco si sharci ahaana way uga baxaysaa.